habeen wanaagsan saaxibayaal waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey dagaalbeeleed dhimasho iyo dhaawac badan sababay oo maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda goldogob iyo bandiirad ley ku dhex maraya deegaano ka tirsan gobolka mudug saaka ilaa maanta laba jeer ayaa laysku laabtay oo dagaalkii saaka bilowday wuxuu istaagay duhurnimadii maanta mar kale ayaase galabta dib laysugu laabtay haddaba dhimashada iyo dhaawacu imise ay la egyihiin ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago arrinta layaab kalese waxay <Sessimulatory> tahay dhaawacyadii iyo meydadkii dagaalkaasi ka dhashay dhammaantood hal magaalo ayaa laisugu geeya taas oo muujinaysa in dadka isdagaalaya sabab ay isku dagaalaanba aanay meesha oolin warbixintan ayaan rabaa inaan kuula wadaago dhammaan wararkii ugu danbeeyay e caawa ka imaanaya gobolka mudug shirar socdo oo xal loogu raadinayo arrintaas ayaa sidoo kale warbixinta qaybka ah soo dhawaada saaxibayaal idinkuna dagaalbeeleed dhimasho ee dhaawac badan sababay ayaa waxa uu saaka mar kale dib uga qarxay deegaano dhaca koonfurta degmada goldogob ee gobolka mudug waxaana dagaalkuo udhaxeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda bandiiradley iyo sidoo kale goldogob inta la xaqiijiyey labaatan ruux ayaa ku geeriyootay dagaalkii maanta halka tiro konton ku dhowna ay ku dhaawacmeen dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi ayaa la geeyey magaalada gaalkacyo labadeeda dhinac ee kala duwan gaar ahaan galmudug iyo sidoo kale puntland labada qeyb ay kala maamulaan ee gaalkacyo taas oo muujinaysa in dagaalka halkaasi ka socda uu yahay mid nasiib darro ah una dhexeeya laba beel oo walaalo ah oodwadaaga sidoo kalena deegaan wada dega waana dhibaato ka taagan deegaano fara badan oo soomaaliya ka mid a in labaatan qof ay hal dagaal oo maanta dhaca ay ku geeriyooto waa nasiib darro kale oo dadka soomaaliyeed ay wajahayaan iyadoo oo weli lagu guda jiro toddobaadkii xorriyadda oo meelo badan oo dalka ka mid a loogu dabaaldegayo markii dalkan ay ku xoroobay gumaystihii talyaaniga iyo ingiriiska labadaba dagaalkan u dhaxeeya maleeshiya beeleedka kasoo kala jeeda goldogob iyo bandiiradley ayaa salka ku haya arrimo la xiriira xagga daaqa iyo deegaanka gaar ahaan meesha uu dagaalku ka dhacay maanta ee jiicboore halkaas oo dhowaan laga qoday ceelbiyood sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolka mudug baaqyo nabadeed ayaa loo jeedinayaa beelaha ku dagaalamaya halkaasi iyadoo oo laga filayo inay xal waaro oo deg dega ay ka gaaraan dagaalka dib uga qarxay maanta deegaanadaasi ka tirsan koonfurta gobolka mudug waxaana jira waan waan ay wadaan maamulada galmudug iyo puntland iyadoo ay gaalkacyo ku sugan yihiin wasiirka amniga galmudug iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda puntland oo labadooduba wada sidii xal loogu gaari lahaa dagaalkaasi isla markaana ciidamo isku dhafa loo kala dhexdhegi lahaa maleeshiyaadka dagaalamaya hase yeeshee ilaa iyo iminka ma jirto ciidan halkaasi la geeyey waxaana xusid mudan in daqiiqad kasta uu dagaalku dib u qarxi karo maadaama maleeshiyadii dagaalantay ay goobihii ku dagaalameen isku hor fadhiyaan dagaalkuna la filan karo inuu saacad kasta uo dib u qarxo ma jirto ilaa iyo iminka xal waaro oo laga gaaray dagaaladan oo muddo sanada aba ka dhacayay deegaanadaasi u dhaxeeya bandiiradley iyo goldogob waxaana xooggiisa uu salka ku hayaa arrimo daaq iyo dhul beereed waana waxyaabaha ugu weyn ee qaba-ilada soomaaliyeed ay ku dagaalamayaan meelo badan oo dalka ka mid a ayaa waxa ka soconaya waan waan la doonayo in xal waaro looga gaaro dagaalbeeleedyada deegaanadaasi kusoo noqnoqday iminka colaado ayaa ka taagan galgaduud sidoo kalena shabeellada dhexe waxaa kaloo colaaduhu ay ka jiraan shabeellada hoose baay iyo bakool iyo meelo badan oo dalka ka mid a oo xooggiisuna salka ku hayo keliya dhul bannaan oo wax kasoo baxaya aanay ku aalin keliyana la ysku haysto dhuldaaqsimeed iyo goofkan aniga ayaa lahaan jiree taas oo ah dhibaato dadka soomaaliyeed looga baahan yahay inay xal waaro oo kama dambeysa ay ka gaaraan hadda wararka caawa ka imaanaya gaalkacyo waxay sheegayaan Was downwind, was was in wasiiradu ay shir u socdo isla markaana deg deg marka hore la rajeynayo in lagu helo ciidan isku dhafa oo beelaha kala dhex gala xal waarana sidaasi looga gaaro haddaba wixii warara iyo warbixinaha ay ka soo kordho arrinta gobolka mudug iyo colaadda halkaasi ka taagan mar walba iyo daqiidad kasta halkan idinkula soo wadaagaya idinkuna isha ku haya bogeygan axmed saciid axmed waxaan rajeenayaa in dadka soomaaliyeed ay xal waaro oo kamo dambeysa ay ka gaaraan colaada kusoo laalaabatay deegaanadaasi waa mahadsantihin saxibal